soogalitaanka Soomaalida xoogsiga u soo aadi jirtay dalka Koonfur Afrika ayaa aad u sii yaraanaya kadib markii gudaha dalka Soomaaliya uu ka bilowday ganacsi baahsan iyo ifafaalo nabadeed iyadoo dhanka kalena dawladda Koonfur Afrika ay awood saartay ilaalinta xuduudaha ay dadka taariibayaasha ka soo gali jireen. mid ka mid ah darawallada Soomaalida gaadiidleyda ee u kala goosha gobolada dalkan ayaa Universal TV waraysi siiyay dadka haatan laabanaya oo go'aanka taranayna waxay u badan yihiin Soomaalida ku nool Johannesburg, Cape Town, Pretoria, Rustenburg iyo nawaaxigeeda Biini. marka hadda dadku waxay u yaraadeen sababahaas ala ajliga wadankii ayaa ganacsi dhaqaaq ka dhacay ayadoo maaragtaa wadankii uu laga hata gaadiideyda ah darawaliinta inaan hadda laftiga iyagu aan laabano ayaan isku qabanqaabinaynaa oo inaan wadankayga si aan wadankayga uga baxno dhaqaalaha ku jira. Soomaalida muruqmaalka ee soo gaari jiray gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa aad u sii yaraanaya taasina waxaa sababtay dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qaaday gabi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. bilihii ugu dambeeyay ayaa ganacsatada Soomaalida ee ku sugan dalka Koonfur Afrika waxay dib ugu laabanayeen dalka Soomaaliya si ay halkaas ugu sameeyaan ganacsi ballaaran. Maxamed Xuseen Yuusuf, Haji Tahriib, Universal TV, Johannesburg, South Africa.